Waliba laha ka warramahay intahan tagi misha li wili liin shaagna yaka burburti da phoogan oo hukahe goob ganaxsi oo kataala waddadi laka maga awe joogo ee magalada Nairobi xalanta ganaxsi ee da ku hukahe ya waliba kiya kataala xaafada Hamza Estate ee deegaanka Makadara goob roogyaal ya warbaahinta in shaagi inta da ku iso koob sidi goob laka gadao alaabta guriyaal kala dhakadao dhacdadu miyaa laha tabi hiraabnimadi hore ee hiraabte iyadoo aan hakad gelidi baawurti la adeegsadaw ama baawurta adeegsas waddada mashquulka badan ee joogo waaxda dabdamiska ee hoos kooyasa maamulka Leenhal Saare qaar ku mid adeegyada caasimada dalka Kenya ee Nairobi oo la hangaabiyaw NMS oo goobta deeri yaa waliba ka guuleysteen inta dabkii u dhamiyaan walibaana ilaa haddeen adayne wali sababay dabkuun. Noordaar Xuseen, Warteelka Arlaade, Gaarisa.